olsana mitkiçiri bu usha aga buhsamee garmado ba am bakin boqol sana mitkiçiri assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ashabta meel walba ka joogtaan kula soo dhawaada kirimo somali boqol sana mitkiçiri وعشاق ابو حسمي قرمذوب ام بطني للنتوي اسبيرسو بلنتينو وعشاق بلنتينو وعشاق بلنتينو وعشاق بلنتينو وعشاق نعد سوق ديجيتال كاي من كسو ايبسن كاريسان عاد من كسو دكسن كاريسان ووالد اد سو دكسن ايسي مر الالا مركي اد سو دكستو مركي اد سوفتوير كاني هشو وحا اعتهاي qof bangi ah oo lugaynaya not qof account bangi u furtay ama qolo hoos tagay noloshaadi iyo lacagtaadi oo dhan leh 99% marka laga tago boorsada jeebka iyo jeebsiibka ee shirkadeena markii xajibanaad ee barweynta yaa laga boojeenay bacda dhuqso waxay ku noqon karaysaa jaaris kugu fiican ee awoodi karayso in aad dunidana wax u dirto adina lagu soo diro kan ku soo dirayo laba mid waa ku xiran karta oo waad dhihi kartaa war lacagta cryptocurrency-ga la yiraahdo ii soo dir haddii xaalad ina tiraa ama bitcoin igu soo dir mushaarkayga ama USDC-gani igu soo dir ama USDC tether isaga naftigiisa igu soo dir markaa ku soo dirsatana ka sarifo kan USDC-ga caadiga ah aanu aaminsanahay gasho ama bitcoin-ko boqortooyo ah gasho ama cryptoyinkan kale ku dhaxayso laakiin waxaad noqonay qof hantidiisu ay tahay mid bixiya adeeg caalami ah ku soo biira dhaqaalaha dunida ka soo dul tilaaba dunida saddexaad sababta noola dhaha oo dhan oo ah in aynan awood u lahayn in sistam dhaqaaleed iyo sistam bangiyeed aynan ku jirin in noloshuna ay noogu xaran tahay qaybtaas oo faqrinimada iyo baaba waxa noo haysta ay kow ka tahay inaynan awoodin hadday xaalad odayaasheenna hadday xaalad dhallinyarada nuuc walba ma samayn karno inaanu bixinno international payment maadaama aynan bixi karin maxaa xal noo ah waxa xal noo ah oo qura inaanu isku duuloyno bal eeg doodii fureed ee iminka wasaaradda ganacsigu ay soo qabatay oo loo ololeynayo inkastoo wasaaraddii ganacsiga wasiirka maaliyadda mase bayle ay adag tahay in shirkadaha soomaaliyeed oo waxaan bailoutka loo yaqaano u sameeya ama uu yidhaahdo dowladda idin kabi doonto lacagaa laydinku kaba laakiin haddana bal eeg ganacsatadii soomaaliyeed iyo guddiyadii iyo wasiirka oo isdhex fadhiyo inkastoo uu ka maqnaay wasiiru dowladu maaliyadda dowladda federaalka iminka uu joogo xukuumaddii dhacday bal aanu eegno waxa ay ka oynayeen oo ay la dabaaqtamayeen oo ay taagnaayeen baaba ah uu ku jiro dhaqaalaha waddanka runtii koronaha naf iyo maalba ganacsiga dhibaato badanoo u geystay oo dhibaato badanoo saameyn ku yeeshay nafta dadkaanba la qabnay oo dhibta guud oo dadkaan la qabnay annaga waxaa noo dheeray dhinaca dhaqaalaha dhinaca dhaqaalaha markaa fiirisid sektorada oo ganacsigu u qaybsan yahay ilaa 12 sektaran ka koobanahay waa ku kala badanahay ilaa 8-9 sektar si gaaro u saameeyay markaa fiirisid iyadoo ganacsiga yaryar iyo wax walba ilaa gadaal oo hoos u daadegay oo shaqo la'aan oo abuuray laakiin haddana waxaa moodaa sektarada oo si gaaro xanuun badan oo ugu yeeshay waxaa ka mid ahaa shirkadaha diyaaradaha airlineska oo runtii aan dhihi karno diyaaradaha la soo kireeyey saacadaha la soo kireeyey waqti dheer heshiis la galay diyaaradiina ma shaqayn kartaa lagu markaasi meesha taalla lacagtiin aday kugu socotaa kolley waxaa ka arki doontiin prestationada hadda aan ugu talagalnay iyo waxa dhacaya sida istatistikada aan ka sameynay waxaa ka mid ah qolada tigidhadoo kaleeto oo iyaga laftigooda inta tigidho jareen barnaamijka isu diyaariyey maxaan ku yihahdaa cimro iyo xaj oo hoteelo sii kiraystay oo lacagihii u shubay ee haddana wixii ay ku go-een shaqaalihii intaas ka shaqaynaya oo iyaguna saa u dhiban waxaa ugu daran sida hadda laga dhawaajinayay bankinka iyo xawaalado oo runtii lacagaha annaga ganacsataan aan ku dhaqaaqno oo wax lagu keeno dalkan oo lacagihii ay istaageen markay lacagihii istaageen marka waxaa timid cabsi ah in wax lagu soo adeegtaba in la weyn doono iyadoo taas jirta haddana waxaa timid in adduunkii markaa aragta supermarketyo la kala boobayo oo badeecadihii la kala urursanayo oo annagii haddana lacagtaan kusoo adeegi lahayn aanan lahayn oo maxaan kula diyaasbar wixii yaroo nooga imaan jiray ay istaageen diyaaradihii mararka qaar kaashka lagu soo qaadi jiray ayagana ay istaageen runtii cabsi waxaa timid ah annaga wax ma soo saarana ama dhibaato kale lagu timaadaa markii waxaan la sameynay xiriir oo runtii wasaaradda ganacsiga gogola ay noo dhigtay hadday ganacsatadii soomaaliyeed taagan yihiin
وحا أدق وح لغوصو أدقتا أما وح وح لغوصونا رير قربة جوغ أو يدونو مليان كبادن أن ديري جرتي أن لهيني كرين كاشكي ديار دهن قادي كرايان أيسان جيرين محان نولول أه ودن كينا لعاق بطاطن بيسان كجيرين كوي جانيس كا جانعسي أي لعاق آنو توميناني نوهو قامينا يي أيسيداني نولو شودو تايو ليهين أب هذه دنيا كل حرام تناك وحوم ما هي سويف نوع نجح رايح ور سويف مية أبا هانت هاي أمضو سامريات من سو أم بحنو ما أنت إن دولة سامريات إسكادا دعيسو سويف عنو كحرام نوع آية مفانو دبت تجنانينا حكى أبسنا إن إن أي نحن نقطع لكن وأركنا هنجعل هاي بل إن وناس يصعدوا مقالك أو أنك وده مقال كان hadda idin daawateen waxaad arkayseen muqaal kale oo ka horeeyay oo qayb afka ingiriiska ku baxay ee profile kana soo dhigay group kana dhinaca aanu idin kala wadaagnay telegram ka oo ay kambaniyo en IMF to ay hayseen dhinaca waxbarashada ay u tagnay waxaanu sameeyneyna in aanu online waxbarasho ah bixinno ku aadan lacagaha digitalka iyo in dunidu ay u guureyso lacagaha digitalka ee encryption ka isla markaana en xisaabtaas adag ee dhinaca haysinta sida u bixinayaan inkasto waxba casharadooda aad moodo wili dhinaca inay u jarjaraan oo sheekadii ay iska tahay waxaanu xabsigii gatekii aanu ku xirayn dhinaca dhaqaalaha dunida ee high sweep ama bangiyada oo dhan in laga tallaabayo qof waliba uu awoodo in daqiiqad gudaheed xilliga uu taagan yahay meesha uu taagan yahay hadduuba awoodo inay internet uu haysto uu samayn karo billion transaction ama kun ama laba kun ama boqol ama million hadba intii uu awoodo ayadoon ciidina dhihi karin xaggee ka socotaa xaggee u socotaa yaa u dirtay yaad u dirtay yaase ka dirtay iyo hebel waa muslim iyo hebel waa argagixisay iyo hebel waa yahuudi iyo hebel waa gaal iyo hebel waa mushrik iyo hebel ayadoon hebel aanu ciidina dhihin ayuu qofku awoodi karaya qofna hor istaagi karin in uu wixii sii dirto isaga oo aan u baahnayn inuu yiraahdo ob diyaaradii flight gidin ayuub key maanay dubay ma imaanayaan oo corona dunida kale xiray ama in hebelo waa ma u baahan tahay ayaa marka koowaad ka horeeyso dunida digital ah ayaa marka aad hore aad aqbashay oo lacagtaadu cash ma aydan ahayno shilling cash oo Soomaaliya ma yaalo kuna dhowr yar kuna u weyn isagina waa diideen odayaashana diiday kuna u yar kuna u weyn EVC ge nooso ama lacagaha digitalka ay noogu keeneen mobile kana iyada naftigeeda balance sheet kama hayno raganimo lama hayo natiijada cad ha u dambaysataase ayadii naftigeedii ayay waxay sii noqoto oo qura maalintii wax yar la kala xiraado in la yiraahdo ob nololi ma jirto xaggana waa laga qasaaray inter waa laga qasaaray hadda bail out inoo keenay oo malayn maayo dhihi doono waxba dowladdu ku caawin doonta ayada tani la feeheeda meel u qabata le waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed adeegu waa jiraya hala sii adeego lacagaha digitalka ee cryptocurrency-guna waxa ay idinka dulqaadi doonaan xukuumadda Soomaaliyeedna haduu wasiirku dhinaca teknolojiyadda oo fiirsanaya muuqaalkan aba uu gaarayo ee dadka ka shaqeeya dhinaca wasaaradda arrimaha teknolojiyadda ee dhinaca isgaarsiinta miyamuna wasiirka arrimaha boostada isgaarsiinta miyamuna wasiirka maaliyadda beela naftigiisu intuu ka dib wareegi lahaa u dhihi lahaa IMF lacag naga cafi Soomaali walba ee kiis baana ay noqolahayd waxa dhaantay inuu yiraahdo shirka Soomaaliga isagoo tiknoolajiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga ayaa la soo iibay how could I add ma wanaagsan sidaas iyo nabadgelyo aanu la kulan tariyo amana Allah wuxuu aga buux sameeyay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu